مدوين كان دمبا سومالي لان وحا كتشيري سيحر برار مالبا مالين تاكا دمبايسا سامين كويرين اي بلشادة سومالي لان ولو حكومة سومالي لان اي قو آمكا لدوان كسو سارتاي حكامين تا سيحر برار كا حدانا سيدي لدوني امودو غنقلين قوان كاسي تدوينا هاكو غان عصادا سريباد دا هودان غارهان حافاد دا حرا اورو اي مغالا دا هرغيسا ايا وحايا عباشو حوغان كموچيان سحر برار كاسي ويو يكا هالكاسي كوغان احسادا او بادان داد دان يرا وحادا لدو دي كمدها كاش من ستي وحالا يقولي ادوك الله عق دولار كيني مو يعني كاش هبا نو ديبي والله سانقضو الى هاي يقوقيا ليل تانا ويا يا وحال ما انت نصدح فيكو ماليقا سيسان لاي دولار هو اللي قدوني marka halkeeban kun maxaan ku noolaan maxaan u soo maxaan soo kagay man dollarkiina walaa yidiiday wallahi ee sarfadiina walaa yidiiday waxaan idin sheegayaa hadii la yidii dollar baa jabay wax dollar lama jabin dadka waxaan maqlitayna sixir barad qalbi ma baa ku dhacay dadka qofku dhiisha haduu abo deelku ma deeqo waan u diray waxaan ku dhisi soo tarif lacagtan darba iibisa aan arkay jooga baa u dibay waa laga qaadan way waa 100 iyo konton tama ku darba lagu yidii iyana la lagama qaadanayo dalkeena lagama qaadanayo marka waxaan ku waxaan leeyahay intaad leedahay hal qabta saxay ku yareed yaan la qabanin dawada laftigaagu maamul ha keento oo bankiga ha furto oo lacagta aanu geyno aanu ka soo qaadno sarfaan la iska badaya gabigiisaba waxaan karnaa hal joojeba waxaan leenaa gudoomiyaha bankigu muu garan shaqadiisi maalinta la weydiiyana wuxuu sheegaa saxraan israaf dhaafa ayuu sheegaa saxirka waxa ugu wacan suuqa oo saxir bararka saameyntiisa badan waxa inagu leh waa lacagta qaadka waxaanu leenahay xukuumadda aan ku codsanayna inay lacagta qaadka meel u sameeyso hooyadu u sarifto sabaynta ugu weynay maanta suuqana haysatana waxa weeyaan lacagta qaadka ka soo yeeta lacagtaasi waxa weeyay dawladdu meel suuqa ayay ku meereysanaysaa si saad bay tiraahdaa saadkan iyo waxba kama jiraan waxa weeyaan lacagta ugu badan ee waddanka hafisay waxa weeyaan lacagta qaadka oo dollar lagu doonayo habeen walba 1 milyan oo dollar marka badan taasi meel loo sameeyo bankiguna maanta waxa weeyaan waa qasnad lacagta cashuurta lagu rido mushaarkana laga soo qaado laakiin waxaan ku codsanaynaa gudoomiyaha bankiga iyo xukuumadda inay bankiga ka shaqeeyaan bankiguna shaqadiisa loo igmado uu ku magacaabayo uu ka shaqeeyo anigu hilib baan iibiyaa taa hilibka Soomaali uu inaan ku soo dhawaanno waan ku iibiyaa Soomaalina waan ku soo iibsadaa waxa weeyii dawladdi waxay tiri lacagti 900 markay gaadhay ayay dawladdi tiri lacagti waa la jabinayaa wax la jabiyay ma jiro suuq madow baa lagu kala qaataa anu horta totalis waxa la jeedkaana laga joojiyo anuu waan siisan jiray gabadha yar kooga ah 400 baan siisanaynay imikana waxaan lagu yiri hadayda 600 siisanayn oo aan raacayn doorka idan ma siinayno waan ogi waa jirtaa inaan raashiibno raashinka maalin baan $2 ku yahay umaan loogu dhuftaa waa jirtu ka ma tidan yar baan nahay waxaan u qaadanaynaa lacag lacagti $2 ku marashan ugu fanya hadaba dawladdu bakhaarada ha gasho dhaqaale ha sameysato dadka ha leeyo ma yar taa leeyo sirka ha loo hirgeliyo sirka ha loo hirgeliyo dawladdu murka ay ku dhawaaqday ha loo hirgeliyo in sixir bararka xukuumadu gaambe ka soo saartay sarifka iyo miceeshadu way kala sareeyaan imika waxa ay dadkani ka cabanayaan saribada jaamacadda dadka idinka adoo adeegtaan idinka wax idinka iibsada inaydan sixirkii markuu dollarku kacay waxba ka bedelin maxaa sababay runtii way jirtaa taasi oo waxa sababay waxa weeyaan sarifkii dollarka suuqa lagu iibinayay wax iska bedelay ma jiraan oo waana la soo helin lacagtii dollarka hayd xukuumadda aad baan u soo dhaweeyna waan ku raacsanahay in sarifka hoos loo dhigo shinka Soomaaliland uu kor u qaadmo waxaan leenahay xukuumadda hadda aanu nahay ganacsatadii dollarkii uu yaraaday mana jiro lacagta Soomaaliland uu suuqa ay ku badan tahay taas waxa sababay waxa weeyaan waa dollarkiiba la waayay dollarkii wuxuu noqday inuu suuq madow noqdo marka anaga dollar baan naga soo iminayaa raashinkii oo dhan ganacsatada oo aanu doorba naga soo iminaysa dollarkii markaanu Soomaaliland u geeyna waxay oranayaan soo bedelkiina meel laga soo bedelayaa ma jirto marka waxaan leenahay khaasatan banka dhexe waxaan kula talinaa inay sameeyaan sarflayaal gaara oo ay laba suuqo hoose dhigaan labana idaacada dhigaan labana suuqo xal u keenaan dollarka reedka jaban ku bedela sidoo kalena hooyooyinkani waxa ay ka cawdeen qaar ka mid ah dugsiyada dawladda Soomaaliland
oo diiday in ay caruurtooda ay ka qaadaan lacagta shilinka Soomaaliland isla markaasina ay dalbadeen lacag dollar ah in ay bisha ku bixiyaan sicir bararka ka jira Soomaaliland oo ilaa hadda aan la xakameynin ayaa u muuqda in uu yeeshay waji kale oo ay dadweynahani sheegeen in uu jiro suuq madow oo lacagta boqolka dollar lagu sarifayo 800 oo kun oo shilinka Soomaaliland halka ay dawladduna sheegtay in aan la dhaafin karin 700 oo shilinka Soomaaliland waxay soo batashay taa lagu isticmaalinay raadeen kora kan ku waa lacagta iskuulka waa weey waa 400 kun in mekaan diray waa 20 dollar waa laga qaad waay iskuulka waa iskuulka waxa weey waa gaani in mekaan ge waa iskuulka dawladda ha waa ka dooda weeyan waan tiray lacagta waxa laygu ka soo dhigeen soo dir maxaan ka dhigaa aan leeli karo way ku xiray ayaa waad hadal baan tahay wuu maamul yaraana hooyay misaan ka dhiga sharaa baa igu soo xili marka wax weyn dawladdu ummadada sharaab la leeyahay deegaanu sharaab roonan hanna ka tirso subhanahu sharaab iyo roon doonaay abaar baad dhacday baahsan baa la leeyahay xargeysay ka dhacday xalay habaan hore gurbanu kalay 7 aqal oo baahidu diginta ka dhigtay ayaan u tagnay waxaan u haynana waan u geynay dawladda kana xasuuqan hoos u weegto tan yar baa lagu martay suuq madow muwa lagu baabay hooyo waxaan bixiyay cashuur waraaqaha ku tani deele cashuur ma bixiya 3 riyaalan haya cashuur 3 riyaalan haya ilaahay googe waraaqaha 3 riyaalan haya ku imkaan haya kaalay guma laha subaxii baa la yimaada waa laga qaada cashuurta aqal kan in baa iska leen waa profit weeyeen hooyo nin baale haasta kan iska bixiya een cashuurta aan iska bixiya hadana waan jecla waa dawladdeedii waaya dawlad kale meel kale iga ma imanaso xamar iga ma imanaso jabuuti iga ma imanaso yaman iga ma imanaso tan ku dhashay waa tan weeyaan hadaba tan aan la hirgeliyo anigu saaka lacagtii ma kan geeyeen iskoolkii u geeyeen madrasadii saddex caruur ay dhiganayeen waxaan u xisaabiyay 700 dawladdu 700 bay ku filisay haddana 80 kii keenayn la noqay ila lacagtii wataa lacagta markaan qaateen waa 10 dollar iyo sarif wuxuu 10 dollar 80 ka lacag baa dheer waxaan warsiisan maayo 700 bay ku soo baxday haya 700 ka igu sarif kuma sarifayay lacagti waa taas waa sidaa ma arkaysaa iskuulka ma private dam soo iskuulka dawladda waa madrasad horta anigu taani ma ka waramaya waa madrasad saddex caruur ay igu jira saddexdiiba lacagti waa la igu soo celiyay 700 markaan xisaabiyay bakhaarki waa kan 80 ki haafki wuxuu ku wadaa 10 dollar 80 Ahmed Hussein Jaamac Television Star magaalada Hargeysa